wasiir kor faafinta dowladda koonfur galbeed oo ku warbi wali ayaa qabsoomay madaxweynaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya afartiisan lahadhaafi sidan in ku firi doono wariyagan axmed buule xaaladda guud sida ay tahay magaalada baydhabo haddaan dib ugu laabto intii aan madaxweyne sharif xasan sheekh aadan loo dooranay madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya inuu noqdo waxaa ka jiray maamulo heer gobol ah oo ay dowladda dhexe ee federaalka soomaaliyeed soo magacaabaysay oo ka shaqeynaya gobollada shabeellada hoose bay iyo bakool hase yeeshee reer koonfur galbeed soomaaliya markii ay garteen waddanku constitutionka inuu dhigaayo inuu yahay federaal waxay go-aansadeen iyaguna doorkooda muhiimka inay ka qaataan dhismaha maamul goboleedyada dalka ta koonfur galbeed soomaaliyana la dhiso. Labada kun iyo afar iyo tobankii waxay ahayd maalin muhiim u ahayd reer koonfur galbeed soomaaliya oo aan isleeyahay waxay garteen inay dhistaan maamul goboleed koonfur galbeed soomaaliya la yidhaahdo, iyadoo dee dhismaha maamulka kala duwanaansho fikri badan ay ka jirtay guud ahaanba gobolada koonfur galbeed soomaaliya. Hase yeeshee dadaal dheer oo ay sameeyeen dadka reer koonfur galbeed soomaaliya waxay garteen in maahmaah soomaaliyeed oo oran jirtay oodisida ay u kala koreysaa loo kala qaadaa ay u garteen in kuwa lixda gobol iyo kuwa saddexda gobol labaduba ay muhiim u ahayd waxa ay raadinayeen inay ahayd dowladnimo, dabadeetana ay garteen bal inuu maamul la helo dowlad la-aan waxaa dhaanto in dowlad yaroo bilow aan la helo. Waxaa xilligaas iyo inta u dhexaysaba madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo dowladdiisu ay ku shaqeynayeen magaalada Baydhabo annagoo dareemayno in duruufaha guud ahaanba ka jiro aday tahay amniga iyo dhaqaalahaba aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed, laakiin reer koonfur galbeed Soomaaliya muddadii afarta sano ahayd dowladda koonfur galbeed oo madaxweyne Sharif uu hogaamiyo waxyaabaha ay aadka ugu guuleysata waxaa ka mid ah guud ahaanba marka ugu horreeyo inay dadaal badan geliso in la helo kala duwanaanshihii fikirka iyo aragtida reer koonfur galbeed Soomaaliya in lagu xaliyo nidaam dib u heshiisiina inay dowladdu bilowday markii ugu horreysay in laysu keeno dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya dib u heshiisiin taama oo ay ku wada naaloon karaan laga sameeyo, iyadoo dadaal dheerna loo galay sidii gobollada saddexda ee koonfur galbeed Soomaaliya haba ugu horreysa gobolka shabeellada hoose dowladdu ay ka samaysay dib u heshiisiin. Aan isleenahay reer shabeellada hoose maanta waxay iskula nool yihiin si wanaagsan, annagoo dareemayno in caqabaduhu ay qaarkood ay iska jiraan, laakiin dowladdu intii ay jirtay isku dayday in dadka walaalaha ay gobolka shabeellada hoose ku wada nool ay si nabadgeliya ku wada noolaadaan. Sidoo kale maamulku magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ee uu ku shaqeynayo muddadii saddexda sano iyo xoogaaga ahaydna wuxuu gogolo weyn u fidiyey dadka ku nool magaalada Baydhabo oo kala duwanaanshihii fikirkooda uu dhaliyay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya inuu hana qaado in iyagana laysu keeno hadday tahay dhinaca odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Dib u heshiisiin laga furo magaaladan si wanaagsanna ay isula jaanqaadeen shacabka magaalada Baydhabo iyo maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya isagoo ka duulaya barnaamijkaas dib u heshiisiinta ah wuxuu safaro kala duwan ku tagay gobolka Bakool, gaar ahaan caasimadda Xudur iyo sidoo kale iyadoo loo diray degmada Ceelbarde wafdi kala duwan oo wasiiro ah si guud ahaanba dowladnimada iyo dib u heshiisiintaba loo gaarsiiyo gobolka Bakool. Guud ahaanba dowladdu saddexda gobol ee koonfur galbeed Soomaaliya dadaal weyn bay u gashay sidii ay dib u heshiisiin taama looga hirgelin lahaa. Marka aynu ku guuleysanay arrinta dib u heshiisiinta, dowladdu waxay raadisay si la helo amni taama oo ay helaan reer koonfur galbeed Soomaaliya inta karaanka iyagu uu yahay. Dowladdu waxay gunta dhiisha isaga dhigtay sidii loo heli lahaa ciidan suga ammaanka gobolada koonfur galbeed Soomaaliya. Waxay isla markiiba dowladdu ku tallaabsatay si loo helo inay noqdaan degmooyinka koonfur galbeed Soomaaliya intooda xurta ah ee aan gacanta cadowga ku jirin shacabka ku nool inay wada socon karaan, wada noolaan karaan, si loo helo in la abaabulo ciidamo madani ah oo lagu magacaabo ciidamada daraawishta koonfur galbeed Soomaaliya la yiraahdo. Ugu badnaan dowladdu waxay waqti badan gelisay, dhaqaalan badanna gelisay sidii loogu heli lahaa ciidan ammaan ah, iyadoo ilaa tiro 4,000 oo ciidan ahna lagu tababaray guud ahaanba gobolada koonfur galbeed Soomaaliya, iyadoo dowladduna ay u garatay in degmo walbo laga tababaro ciidan iyada u gaar ah oo madani ah oo garan karo dhaqanka iyo dadka ku nool degmooyinkaas iyo xaafadahoodaba sidii ay nabad isugu socon lahaayeen. Dowladdu waxay ciidamo ku tababartay degmooyinka kala duwan sida gobolka Bay oo 5 degmo oo gobolkaba ay ka tababartay ciidamo madani ah oo haatana ku shaqeeya degmooyinkii loo tababaray
سوغانا أمنيغا يغو لكاشان عيدامادا أميسوم سيدو كلا دولد وحي عيدامو كتابة بارتي قبل كباكول وان سلانا هاي دقمدا حضر يا دقمدا واجد يا دقمدا عيل برده وحا تنبا اي ميل واناكسان وح أمريان دنع توبرهدا إيا أمنيغا با عيدامادا سوحي سور تقليين إينا اي كلاش رقايان عيدامادا قران كسوماليا دنع أمنيغا يا عيدامادا أميسوم وقيبكا نباد الالينتا دلك كوة وجوغا إينا يهول قلو بغانا اي ودا قبتان sidoo kale ciidamada koonfur galbeed Soomaaliya iyagoo kaashanaya kuwa Amisom iyo kuwa SNA waxay duulamo badan ku qaadeen kana xurayeen deegaanada iyo tuulooyinka qaar kood kulana dagaalamay ururka Al Shabaab iyadoo sida aad ogtihiin ba dhibaatooyin badan meelo badan loogu geystay anagoo dareemayno duruufaha iyo waxyaabaha ay ku shaqeynayaan qaar kood inaanay suurtagalaneyn wax laali waxay loo baahanaa inay wada qabtaan sidoo kale dawladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay dadaal dheer u gashay sidii loo heli lahaa maamulo heer degma ah oo dabcan de iyagu ay istooranayaan oo golaha deegaanka la yiraado iyadoo lagu soo bilaabay xarunta gobolka Bakool degmada Xudur iyo degmada Eelberde aan iraahdo degmada Bardaale oo ka tirsan gobolka Bay iyadoo labadaas degmada la dhisay aan rajaynayno biinillaahi ta'ala dawladdu in degmada Baraawe iyo degmada Baydhabana ay gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha guduhuna ay lead gareynayso sidoo kale dawladdu waxay aad ugu dadaashay in la kobciyo dhaqaalaha gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu yaraan ay u heli lahaayeen dhaqaalo ama isu socodka dhinaca dhaqaalaha uu u noqdo mid aad u wanaagsan iyadoo dawladdu ay dadaal badan u gashay sidii ganacsadeena iyo hay'adaha kala duwan ee deegaanadan ka shaqeeyo intooda badan ay u kobcin lahaayeen dhaqaalahooda iyadoo dawladda sidoo kale ay suurtagelisay in magaalada Baydhabo ay noqoto xarunta hay'adaha Soomaali caalamka ay Soomaaliya ka kaaba oo xarunta ugu weyn ay tahay magaalada Muqdisho inta aan ognahay magaalada labaad oo ay heedahan ay sida caalamiga ugu shaqeeyaan ay tahay magaalada Baydhabo taasoo suurtagalisay dawladdu inay gacanta u haadiso hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya kaalmeynta umada Soomaaliyeed in magaalada Baydhabo ay tahay magaalo nadboon oo dadkeeduna ay nabad ku nool yihiin hay'adaha Soomaaliya caawiya kuwa localka iyo kuwa international ku intaba ay iman karaan duruufihii ugu waaweynaa ee dowladdan soo maray intii ay jirtay waxay ahaayeen in abaaro kala duwan ay soo mareen gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliyaba hase yeeshee goboladan koonfureed ay ahaayeen goboladii ay aadka abaartu ugu dhufatay sanadkii 2017 ilaa iyo 16 hayeeshee dowladdu iyadoo kaashanaysa shacabkeeda ganacsatadeeda iyo dadka qurbaha ku nool ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay suurtagelisay in loo soo gurmado abaarihii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhacayba sidii dadka looga samato bixin lahaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyeedna doorkeeda dowladnimo ay meesha ka muuqatay wixii uu markaa loogu talagalay ay soo gaarsiinaysay dowladda iyo ganacsataduna ay waxyaabo badan aad ay uga qabteen sidii dadkaas loo kaameyn lahaa iyadoo aan ognahay sanadkan in roobab wanaagsan ay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka da-een sidoo kale dawladdu waxyaabaha ay aadka mudnaanta u tiisa waxa weeye sidii ay u shaqeyn lahaayeen hay-adaha dawladda hadday tahay wasaaradaha iyo qaybaha kala duwan ee hay-adaha dawladda sida baarlamaanka iyo garsoorka iyo laanta fulinta inay u shaqeeyaan sidoodaba guud ahaan si madax bannaan oo ay dadka waxyaabo badan ay u qabtaan iyadoo dawladduna ay suurtagelisay in shaqaalaysiintii ugu horreysay ugu tirada badnayd inta dawladdu ay jirta laga sameeyay sanadkan 2017 gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo la qaatay ilaa 60 agaasime oo agaasimeyaal guuda iyo agaasimo waaxeed isugu jiro qaybo kale oo fara badan la rajaynayo sanadkan intuu uusan dhamaanin in dawladdu ay shaqaalaysiiso guud ahaanba waxaan isleenahay dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intii ay jirtay marka laga reebo cilado yaryar oo aan isleenahay waa ka dhici karaan guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba gaar ahaan Koonfur Galbeedna way ka dhici karaan dhinaca fikirka kala duwanaanshaha marka laga reebo in dowladnimadeenu ay tahay mid bilow ah oo meel wanaagsan marayso waxaan shaki ku jirin dadkeenna gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka degan oo ku abtirsada waxay ahaayeen laga soo bilaabo 1906-kii dadkii raadinayay in Soomaaliya laga helo nidaam federaalism ah 1947-dii baan iraahdo 1906-kii ilaa 1919-kiina dowladnimadii Soomaaliya soo martay hadday tahay tii militariga iyo hadday tahay tii rayidka kuma aysan suurtagalin dadkeena raadintoodii 1947-dii federaalismkii ay raadinayeen in dowladnimadii la helay ay ka faa'iidaystaan hase yeeshee 1919-kii markii ay ka baxday
dowladii dhexe ee Soomaaliya ay burburtayna gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahaayeen gobollada ugu dhibaatada badan xagga dagaalada iyo abaaraha intaba iyadoo de ummada Soomaaliyeed qaarba qaarkii ay ka awood badneed ama ka tabar badneed iyagu ay dhibaatooyin badan gaarsiinayeen laakiin maanta oo aan joogno 2018 ilaa 2014 inta u dhaxaysay dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkooda waxay garteen inay qayb ka noqdaan federalism-ka dalka oo ay ahaayeen raadinta nidaamka federaalka oo dadkii ugu horreeyay in iyagana doorkooda muhiimka ay ka qaataan tooda gaarka ay u leeyihiin tan qaranka Soomaaliyeedna ay qaybtooda uga aadan ay ka qaataan iyadoo sidaan ognahayba madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan uu door muhiima ka soo qaatay 2016-kii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligeedii sii dhamaanayay doorashooyinkii iyo fikradii kala duwanaa ee madaxda qaranka ay qabeen iyo sidii guud ahaanba dalka doorasho uga dhici lahayd asagoo aan ognahay madaxweynuhu inuu doorkiisa saliimka ah uu ka qaatay meel wanaagsanna uu soo gaarsiiyey shaqsi ahaan iyo ka maamul ahaanba isagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee waaxaha dowladda. Waxaan is leenahay marka muddadii 4 sano ahayd dowladnimada Soomaaliya 72 sano ay dhibaato ku jirtay, laakiin maanta waxaan is leenahay dowladnimada Soomaaliyeedna tartiib tartiib bay usoo kabanaysaa. Taayada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha ka yahay madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadanna bilow wanaagsan baa inoo muuqdo. waxaan rajaynaynaa biidn illaahi tacaala in xilliyada inugu soo aadana doorashooyinka imaan doono ay noqon doonaan kuwo aan is leenahay dowladnimadan xanaqaaday ee bilowga meel wanaagsan maamulkan ay soo gaarsiiyeenna biidn illaahi tacaala ay hore usii socon doonto. anagoo rajaynayna dowladnimadeennu in ay gaari doonto in si dimuqraadiya laysu doorto. waxaan ognahay madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan markii lasoo dooranayay inay soo doorteen ergo 720 xubnooda, haddana November 17-keeda aan rajaynayno doorashada ka dhacayso gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya khaasatan magaalada Baydhabo ay noqon doonto nidaam baarlamaantari in la isku soo dooran doono 449 xubnood oo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay soo dooran doonaan. doorashadaas oo aan ka rajayn doono inay ku dhacdo si wanaagsan oo dimuqraadiyada cid walba xaq u leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garatana inay hagi karto hogaamin kartana gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorkooda uu u furan yahay ayna diyaar u yihiin. waxaa sheegtay inay ciidamo 4,000 ku dhow oo daraawiisha Koonfur Galbeed ay jiraan, la hubeeyey, la talabeeyey, kuwana sidii ay jiraan. haddana xagga amniga wax tallaabo laga sameeyey ma jirto. muxdir, waa ku mahadcelinayaa. horta guud ahaanba Soomaaliya dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf Allaahu naxariisto xilligiisii bay ahayd markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed ay caalamka ka codsato in la caawiyo ciidamada loo keeno la garab siiyo, iyadoo taa laga duulayeen wadamada Afrikaanku waxay garteen in ilaa 20,000 oo ciidana geyga Soomaaliya la keeno. ilaa waagaas ciidamada AMISOM ku sugan gobolladan gobolka Soomaaliya guud ahaan baan iraahday, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. horta aragtida siyaasadeed oo amniga ah guud ahaanba waxay ku xiran tahay Soomaaliyada kalaan wax guud la wada qabnaa. hase yeeshee 2019 ku sugnaa AMISOMta ahayd iyadoo aan isleenahay wax badan oo la taaban karay qabteen, laakiin haddana waxaad u maraysaa in amniga Soomaaliya sidii ay filanayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba aysan wax u suurtagelin. ta Koonfur Galbeed Soomaaliyana mar walba waxay ku xiran tahay tan dowladda dhexe sida ay tahay dowladnimadeena iyo amnigeena intaba. waxaan shaki ku jirin saad adiguba sheegtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waan ognahay duruufihiisa amniga sida ay yihiin maanta iyo shalay toole. gobolka Bokool waxaan shaki ku jirin waa gobolka ugu dhibaatada badan oo shabaabku dhibaatada badan ay u geysteen, hadday tahay isu socodka dadka, hadday tahay nolosha bani-aadinka intaba. waxaan ognahay in degmada Tiyeeglow oo ka tirsan gobolka Bokool ciidamo AMISOM ay ku sugnaayeen qaybtooda Ethiopia muddo 2 sano iyo xoogaa ah, hase yeeshee markii dambe ay soo faarujiyeen annagoo og dadka degmada Tiyeeglow inay maanta qaxooti ku yihiin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bokool. sidoo kale degmooyinka xorta ah ee gobolka Bokool waa degmada Ceelberde iyo degmada Xudur iyo degmada Waajid,
iyadoo tiyeeglowna dee ciidamadu ay soo banneeyeen saan horeba kuugu sheegay. waxaan shaki ku jirin degmooyinka hadda gacanta lagu hayo ay ka mid tahay degmada Xudur, ay ka mid tahay degmada Ceel Berde, ay ka mid tahay degmada Waajid. degmooyinka guud ahaanba ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu talagashay in ay amniga degmooyinkaas sugaan guud ahaanba waa ay ku sugan yihiin, waa ay joogaan. qorshaha dowladdu markeedii horeba wuxuu ahaa magaalooyinkaas waxaan ognahay inuu habeen walba shabaab soo weerari jiray, qaraxyo badanna laga sameyn jiray, meelaha qaar bambaanooyin lagu tuuri jiray, dadka magaaladu madaafiic meelo dheerdheer looga soo tuuri jiray. amniga guud ahaan goobaha ay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya joogaan waxaa nagula sugan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxaa nagula sugan ciidamada AMISOM, iyagana mandate u hayo inay ka kaalmeeyaan dowladda Soomaaliyeed. marka sugitaanka amniga wax ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wax ka qaban karaan guud ahaan ma aha. intaba waa wada joogaan meesha ciidamada Koonfur Galbeed ay joogaan, kuwa SNA iyo kuwa AMISOM intaba waa ay joogaan. ciidamadan madaniga anaga waxaan ugu talagalnay inay magaalooyinka iyo nawaaxigooda iyo tuulooyinka hareeraha magaalada saaran ay inta badan shabaabku ay dhibaatooyinka u geystaan ilaa 20 kilometer inay ilaaliyaan amniga magaalada si aan meel fogna wax looga soo tuurin, gudaha magaaladana aysan shabaabku arbushaad oga sameynin. laakiin xayndaabyada ka baxsan degmooyinka iyo meelaha fogfog waxaan ogsoonahay in ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale SNA-du ay mandatekoodu ay tahay inay inta badan ay kala dagaalamaan shabaab. shaki kuma jiro furitaanka jidadka la isaga goosha gobollada Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Bakool sida degmada Xudur iyo Tiyuus, ma furo dadku say rabaan uma socon karaan. degmada Xudur iyo Waajid dadku sida ay rabaan uma socon karaan. isu socodka dadku aada buu ciriiri ugu jiraa, shabaabkana dhibaatooyin ay ku hayaan. laakiin ciidamadeennu saad ogtahayba degmada Waajid iyo nawaaxigeeda, degmada Xudur iyo nawaaxigeeda, saxaafaddu waa ay ka warqabtaa inay goobo badan shabaab kula dagaalameen, sida deegaanka la yidhahda Teed iyo deegaan hoos yimaada degmada Waajid oo ay toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dileen nin amiir ahaa oo hogaaminayay shabaabkii degmada Waajid iyo nawaaxigooda dhibaatada u geysanaya dadka degmadaas. marka ciidamadani waa ciidamo loogu talagalay inay xasriyaan marka ugu horeyso sugaan degmooyinka markaas ay joogaan. taas waa marka hore baan ugu talagalay in ciidamada madaniga ay ka yimaadaan degmo walbo, dadka deegaankaas degan laga soo aruuriyo si ay amniga magaaladaas ay u sugaan, maadaama aqoon badan ay u leeyihiin goobaha ay joogaan. marka isu furitaanka jidadku waa wax u baahan inay iska kaashadaan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, waa wax ka baxsan awoodda Koonfur Galbeed Soomaaliya. ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya dowlad caawiso oo caalamka ama jirto, dowlad caawiso oo federaal ah oo ciidamadaas gacan ku siiso reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ma laha. dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaqaalaha yar ee iyada soo gala iyo kaalmada ay ka hesho ganacsatadeeda ayaa waxa ay suurtagelisaa inay ciidamadaas degmooyinka ay joogaan kharashaadkoodana ay bixiso. marka waxa aan ugu talagalnay marka ugu horeysay ciidamadaasuba waxay ahaayeen in degmooyinka ay xasiliyaan ilaa 20 kilometer iyo 30 kilometerna ay suurtageliyaan in shabaabka dhibaatada u geysanaya dadkaas ay meelahaas ka saaraan. marka qadiyadda ah isu furitaanka jidadka wax Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya ay wax ka qaban karta maaha. istaraatiijiyadda amniga waxay u degsantahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadaa haysato imkaaniyaadkii loo baahnaa, haday tahay dhaqaalaha, haday tahay ciidan, iyadoo dee ciidan AMISOM oo tiro badanna ay gudaha dalka joogaan. marka aynu iskaashanaan suurtagelin karaa la dagaalanka shabaab iyo furitaanka jidadka, laakiin annagu magaalooyinka ay ciidamadeennu ay joogaan qofna laguma dilo, dhibaatooyinna kama dhacaan. laakiin shaki kuma jiro inay wadooyinku kala go-an yihiin, dhibaatooyin badan ay dhacayaan. dowlad ahaan information rasmi ah oo aan hadda aan saxaafadda la wadaagi kara ma jiro, walow aan maqlayno in afduub uu dhacay. afduubka iska daa magaalada Baydhabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, oo aan ognahay dowladda federaalka Soomaaliyeed awooddeeda dhaqaale iyo siyaasadeed militariba inay fadhiyaan waad ogtahay in lagu afduubo qof ajnabi ah. marka shabaabku waa samaynayaan waxaas iyo wax lamid ah. shaki kuma jiro AMISOM mandate ay ku joogto horta iskama laha Koonfur Galbeed Soomaaliya. awaamiirta ay ku shaqeysa AMISOM waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo xoreynta marka AMISOM ay dhaqaaqayso awaamiirteeda waxaa iskale AMISOM dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed, anagu ma lihin. laakiin goobaha aan joogno maamulada dowlad goboleedyadu ay ka jiraan wada shaqeyn baa ka dhexayso ciidamada AMISOMna. saad ogtahayba inta 2012 ilaa 2018 inta u dhexeysay operationo waaweyn ay qaadeen, marka laga reebo oo dee sanadahan dambe aada u maraysay ciidamada AMISOM in dhaqdhaqaaqoodu uu yar yahay,
gobolada koonfur galbeed 2015 ilaa 2016 waad ogtahay in shabaab badan lagula dagaalamay goboladan sida gobolka Bakool iyo gobolka Bayba. Annaga marka mar walba istaraatiijiyadda amni ee dalka lagu sugayo marnaba kama baxsano tan dowladda federaalka Soomaaliyeed ay keenayso lagu wada sugayo. Operation kasta oon qaadayno midka annaga ka maamulaan gaarka noo ah oo aan dee meelo badan shabaab kula dagaalanay oo aad ogtihiin dhibaatooyin badanna ugu goysan, annaga laftirkeena ciidamo fara badan oo inooga dhintaan marka laga reebo, laakiin tan furitaanka jidadka iyo guud ahaanba shabaab in laga safeeyo goboladan awood ahaan iyo tabar ahaan dowladda koonfur galbeed Soomaaliya imkaaniyaadka ay haysato uma suurto gelinayso keligeed inay qabato shaqada intaa leg. degmada Tiyeglow ee gobolka Bakool ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo banayntiisa isagu sabab uma lahayn ciidama Amisom joogay. Ciidamada Amisom waliba qaybta Ethiopia joogtay, iyagaa u gartay inay degmadaas baneeyaan. Qabashada degmadaas iyo dib u xoreyntedana dowladda federaalka Soomaaliyeedna wax badan kala hadalay, iyaduna waxay noo sheegtay iyagoo iskaashanaya ciidamada kala duwan in degmada Tiyeglow la qaban doono dabayaaqada sanadkan haddii Alla idmo. Horena waanu sheegay, haddana waa ku celinayaa, xoreynta iyo kasaaridda shabaab maaha keliya Koonfur Galbeed Soomaaliya, Soomaaliyada kaloo weynaan wax la qabnaa. Istaraatiijiyadda dalka lagu xoreynayo waa mid guud oo laga rabo dowladda federaalka Soomaaliyeed inay nagu hagto. Anagu ka maamul ahaan inta karaanka iyaga ah waa qabanay, idinkuna waad ogtihiin deegaanka ku sugantihiin haddaatiin wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha aan ku faani karo waxaa ka mid a, shaki kuma jiro cidna oran mayso Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadoodu lama aysan dagaalamin shabaab. Waad ogtihiin goobaha ay kula dagaalameen, idinka qaarkiina tagay oo markhaatima doontaa. Waad ogtihiin in dad shabaabka hogaaminayo awaamiir ama amiiradooda ahaa oo badan in meelaha qaar lagu dilay. Waad ogtihiin in ciidamadeennu habeen iyo maalinba ay operationna ay qaadayaan oo ay socdaan. Laakiin ka xoreynta degmooyinka iyo ka xoreynta goobaha shabaab ay haystaan oo gacanta ku hayoona degmooyinka waxay u baahan tahay istaraatiijiyad guud oo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleed oo iska kaashanayaan. Annaguna doorkeenna dowladnimo iyo doorkeenna amni waa qaadanay, haddana waa qaadanaynaa. waxaana rajaynaynaa inta karaankeena in horena waan u qabanay, haddana aan qaban doono bidnillahi tacaala. iyo gobolka Bay, dowladda Koonfur Galbeed intii mkoyna way shacabki iyo madaxdaba way ka bahayeen baabur inaa xuna. dowladda markii kooyti way ka caalasay in anseeda korna ballan qaadan kartana in guurraka warbixin wariyaalka ku diyaarin karaan maadaamaysin sedesene iyo bardhantirobe. Furitaanka jidadka iyo isu socodka dadka, horena waan u sheegay, Soomaaliya guud ahaanba goboladan koonfureed oo laysku yiraahdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya saad ogtihiinba inta badan isuma furra. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo oo ognahay inay 500 kilomitir isu jiraan isuma furra, laakiin meelaha qaar dadku way isu socdaan. Degmada Baydhabo iyo magaalada Muqdishona inta badan degma jidka waa la maraa, laakiin sidii la rabay xor uma aha, umana wada furna. laakiin waxaa jira barnaamij dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wada wadaan iyo ciidamada Amisom oo la rajaynayo biidnillaahi tacaala in degma jidkaas lagu furo. oo dee in la furo keliya maaha, waxay u baahan tahay in istaraatiijiyad dheer loo helo, waqti dheera inta maanta meel la qabto beri laga baxo, beri dambena shabaabku ay soo weeraraan macno badan ma samaynaysa. laakiin waa aan rajaynaynaa degmada Buurxakaba ee gobolka Bay waxaan shaki ku jireen wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tegi jireen maamulka, iyaguna ay israaci jireen, warbixinana ay kasoo diyaarin jireen. haddana waxaan diyaar u nahay haddii wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay inta degmadaas tagaan, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda iyo amnigeeda iyo meesha ay wax u maraan ay kasoo diyaaraan inaan u kaxaynino, aan geynayno. keliya ma aha degmada Buurxakaba, meel walbo aad dalbataan inaad warbixin kasoo diyaarisaan inay dowlad ballan qaadayso. dhinaca amniga markii la yaraa xumaantii tiro badan oo ciidamo ayay magaalada Baydhabo ka tawbaray, waxaana soo xumaantii 300 ka tawbaray jihadina dalka. ciidamadaasi inta ka sheega saa STN aada u mahadsan tahay. ciidamadaas waa joogan Koonfur Galbeed ay joogaan, degmooyinkooda iyo goboladeeda ka shaqeeyaan.
amniga magaalada baydhabo iyo magaalooyinka kale ee amnigeeda sugan waana joogan gobolka ay joogan shabaabka ay la dagaalamaan shacabka ay ilaaliyaan gobolka ay ku sugan yihiin iyagoo inta soo ciirin ee toobulan toobare waa kaaga mahadcelinaya aragtidaada magaalada baydhabaad xalay soo seexatay amnina waa ku seexatay amnina waa kusoo toostay amnina waa aad ku shaqaysataa hadda ciidamadu qof walbo iyo shaqsi walbo reer koonfur galbeed soomaaliya inay gurigiisa waardiyeeyaan oo ay taagnaadaan ma aha laakiin waajibaad baa ka saaran inay guud ahaanba gobollada koonfur galbeed soomaaliya ay waardiyeeyaan marka annagu ka dowlad ahaan waxaan u aragnaa inaan ku guuleysanay inti karaanka iyaga amniga magaalooyinka gacanta aan ku hayno magaalooyinka koonfur galbeed soomaaliya inta xurta ah inta aan cadowga gacantiisa ku jirin marka waxaan isleenahay aragti ahaan iyo dowlad ahaanba inaan ku guuleysanay amniga magaalooyinka inaan sugno reer koonfur galbeed soomaaliya magaalooyinka xurta ahna dadku ay nabad usoo toosi karaan nabadna ay ku xamalan karaan gurbajoogta sinkuqoyti dalka dibadiis oo dalkaha ka nagadiya kumid ahaa walyaalo badan runtii anaga aaminsanaayo iyo markii anakoy iimbahi sida maamulka koonfur galbeed nibadda isu ka tilaabsaday runtii wala taabada kor yaa aragantii anakoy kuley wariyaal oo dulku rugan iyo wareegii banaamanka koy namusadoo walan arage amni iyo mayle raayin sheegada nidaam degsan iyo maamul dhisan iyo siinka aragahay hatana doorasho in diyaar garo waxay tahay doorashadiina kulley walyara ku dhiman musharaxiin badanna wal sheegahay laakiin ilaa harta wal binaanka hasurmi ma aragahayn ama musharaxiintu dhagmaday ahay intii ha sharaxa doona mase isiinba diidanka maamulaan intii ha sharaxa liban waa ku mahadcelinaa aragtidaada iyo sida quruxda badan ee aada oga warbixisay imaatinkaagii gobollada koonfur galbeed soomaaliya annagoo og inaad in badan dibadda ku maqneyd saaad adigaba u sheegtay maamulka koonfur galbeed soomaaliya waa dhisan yahay adaaba markhaati kacay biidni illahi tacala waxaan rajeynaynaa inuu sii wanaagsanaan doono sanadba sanadkii ka dambeeyo november 7-keeda 2018 magaalada baydhabo waxaa ka dhici doonta doorasho lagu dooran doono maamulka hadda jiro ee waqtigiisa uu sii dhammaanayo maamulkii bedeli lahaa annaga musharax kasta oo dhashay gobolladan koonfur galbeed soomaaliya oo u arko inuu wax ka bedeli karo meesha koonfur galbeed soomaaliya maanta maamulkan ay wax soo gaarsiiyey inuu yimaado albaabadeen waa furan yihiin ka dowlad ahaan qof kasta oo danaynayso inay u tartantana diyaar baan u nahay ka dowlad ahaan inaan soo dhaweyno kalana shaqeyno inuu si xura xalaalah doorashada uu u geli karo laakiin anagu ka dowlad ahaan waxaan qirayaa madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Qaadan inuu yahay musharax u taagan xilkii uu horu u hayay inuu mar labaad u tartamo kuna guuleysto haddii alla idmo maamulkana wuxuu diyaar yahay si doorashada u noqoto mid transparent iyo cadaalada in qof walbo oo rabo inuu koonfur galbeed soomaaliya wax ka noqdo albaabadu inay u furan yihiin cid laga celinaya inay dalka timaadana ma laha laakiin annagu kaalaya imaada oo tartama oran mayno dalku waa dalkiini imaada ciddii danaynayso inay u tartanto gobolka shabeelada hoose wali muuqatay ama shakan kasamey laatiinmaysan arrimaha dugoshiinta iyo gobolka bakoor hadday gaar ahaan arrimaha gunaha deegaanka oo kale ay ognaan tii albarte iyo baydhabo khilaaf oo dheeraadkii waxajaratiin gobolka shabeellada hoose markaan eegno guud ahaanba gobollada koonfur galbeed soomaaliya waa gobolka ugu xasaasiyadda badan hadday tahay dhinaca siyaasadda hadday tahay wada noolaashaha bulshada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalaha intaba waxaan ogsoonahay gobolkaas in burburkii soomaaliya ilaa waqti xaadirkan aan joognaba walow waan isleenahay inta maamulkan uu jiray wax badan baa laga qabtay laakiin dhibaatooyin badan ay ka jireen oo aan ogsoonnahay in shabaabku uu gacanta ugu weyn oo dadka reer shabeellada hoose dhibaatada ku hay uu kuwa ka ahaa iyo gobolkaasoo dabcan dee dad kala duwan oo walaala oo wada degan xagga fikirka iyo aragtida inta badan aysan isku waafaqaynin oo ay dagaalo badanna ka dhaceen dad badanna ay ku dhinteen gobolku taariikh noocaas uu leeyahay waa gobol khayraad badan oo nimco badan ay taallo oo cid walba ay isu aragto inay gobolkaas dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa inta badan ay door ku yeelato marka gobol dhaqaale noocaas uu yaallo dagaalo fara badan oo soo laalaabanayo mar walba waa suurtagelaysaa
iyadoo de asal looga dhigaayo hantida taalo ama nimcada taalo in qolaba sida ay rabto ay u maamulato. Laakiin dowladda koonfur galbeed Soomaaliya markii madaxweyne Shariif Xasan la doortay, haddaan qaldaneen bilowgii 2015-kii halka ugu horeysa dib u heshiisiin ka bilowna waxay ahayd degmada Afgooye oo cirifka gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo odayaal dhaqameedyo badanba ay tageen degmada Marka iyo degmada Baraawe intaba, oo intaba ujeedka maamulka uu ahaa sidii dib u heshiisiin waarta looga heli lahaa guud ahaanba. Wadan dhowr iyo 20 sano burbursanaa, kala duwanaansho fikir, kala duwanaansho amni, kala duwanaansho siyaasadeed ay ka jirtay, weliba gobolka Shabeellada Hoose ugu sii dheer yahay. Suurtagal ma noqonayso sanad iyo labo isfahan guud oo siyaasadeed laga helo. Laakiin guud ahaanba dib u heshiisiintii aan ka qabanay gobolkaas oo aan dadaalka badan gelinay, waxaad u malaysaa inay isaga soo dhowaadeen shacabka gobolkaas wada degan sidii hore, oo ay fahmeen dowladnimo inay tahay wax muhiima, oo ay fahmeen wada noolaashaha dadka gobolkaas ku nool inay wax weyn u tarayso. Marka waxaan isleeyahay, dib u heshiisiintu sideedaba intay waddan dowladnimo burburay, dowladnimadiisu muddo ay burburtay oo baaba'day, inta uu waddankaasu ka noqonayo waddan cagihiisa isku taagaya, suurtagal ma noqonayso in dib u heshiisiin taama laga helo. Laakiin dib u heshiisiintu hadday dowladi jirto iyo haddaysan dowladi jirin, intaba wax mar walba loo baahan yahay. Waxaan isleenaa meel fiican baan wax ka bilownay. Gobolku maanta waa nadboon yahay marka laga reebo cadowga shabaabka oo guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba dhibaatada ku haya gobollada koonfur galbeed. Marka laga reebo gobolku waa uu nadboon yahay, hase yeeshee kala duwanaanshuhu dee waa sunno rabbaani ah. Dadku markay meel ku wada nool yihiin wax waa la isku qabsan doonaa. Laakiin inteeda badan waxaan aaminsannahay inaan dejinay gobolka xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Wixii kaloo dee dhimanna waxay ku xiran tahay sida ay dowladnimadeenu ay usoo kabcaysay dib u heshiisiin.